wasiirka tiknoolajiyada ee isgaarsiinta Somaliland Cabdiwali Sheekh Soofi ayaa sheegay in uu ruqsadii kala noqday 3 shirkadood oo kuwa isgaarsiinta waxay kala noqotay ruqsadii isgaarsiinta Co Nation Link Telecom iyo African Online wasiirka boosaha Cabdiwali Sheekh Soofi waxa uu ka mid ahaa gudoomiyaha guddidii ka soo tala bixinta sixir bararka oo madaxweyne Muuse Bixi markii uu talada dalka qabtay u magacaabay guddidaasi waxana uu ilaa hadda wasiirku sheegayaa in shirkadaha qaar ay jabiyeen amarkii dawladda ka soo baxay oo ahaa in aanay shirkadaha isgaarsiintu $100 wixii ka yar moobilada ka diri karin waa kan isagoo uu sheegaya in ay shirkaduhu heshiiskaasi jabiyeen shirkadaha isgaarsiintu ay jabiyeen أمريكي دولة هيد إن $100 حكير رجوا استعماله شيل كسمال الآن يدنا طلابنا كقاعدنا شركة كستو أو لجوا هلا إني تبي استي أمريكا دولته أي كتشو تشيسين $100 حكير لجوا معرك تي استعماله $1 wasiirka boosaha waxa ay arintani ku soo beegmaysaa muddadii xilka uu hayay oo uu soo saaray go'aano badan oo aanu midina ka fulin waxana ay kala ahaayeen ballanqaadyadaasi wasiirku ee bulshada Somaliland la wadaagay in uu isku furayo wada hadalka shirkadaha isgaarsiinta dalka taasi oo iska caabin badan ay kala hor yimaadeen shirkadaha privatka isna aanu arintaas fulinin wasiirku waxa kale uu sheegay in uu dalka keenay xog dhageysiga muwaadiniinta dalka taasi oo ay bulshada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka si weyn uga hor yimaadeen waxana xadgudub ku ah xogta gaarka ah ee muwaadinka privacyga system awood ku siinaad markiiba aad ogaato wax meesha ka socda koow inaan ogaano volume كمرية شركة إسكارسين هذا يتعي هذا ودوي هاي تصالحان من الإنترناشنال عمل لوكاله فرهمها لسكوتيرو ده تدرك استعمالية أو أما موبايل هلا جوشت أما هلا جوه هلا حوي فايبر أما هلا جوه هلا قابل كده ده تدرك ليجن وقالنا فوليوم كا إذا نوقالنا موبايل مانيكا دحمري شكرا وزير عبدوالي الصوفي وحا او شاغي ان او دب او فراي اديغي بوسها اي اسكارسينتا او مددر كفديه وزارده بس الا هدا لما فرين اديغا سوودني ماركتي شقيست بجوغا انغو كراعناي اما كاغني دور دينع مركواد دينع بوسها كره waxaan diyaarin shuruucdii iyo قوانينتي كشقين هاي بوست وروحانتي أديك بدك مقنعها بالشدة بدك يمكن إنه يهديها waxa kale oo wasiirka boosaha shaaciyay mar kale oo warbaahinta la wadaagay in uu bedelay khadka internetka ee top level domain kaasi oo ay Soomaaliya satellite-ka ku lahayd isla markaasina ay Somaliland khad kale oo dhinaca internetka u guuri doonto balse ilaa hadda lama hayo internetka Somaliland u gaarka ah Xuseen Taaciin Farxan Xashi telefishinka Star magaalada Hargeysa